shirka golo wasiirada xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo sii shirkadoomiyay madwiinaga dowlad goboleedka Puntland Sayid Cabdullaahi Daney iyo waliba goobro ku hayay madwiina ku heeganka maamulka Puntland mudane Ahmed Ilmi Ismaan Karaasha walibana todobaadkan lan ku hadalay dhacdooyinkii waliba walqabadka todobaadka amniga dalka iyo waliba safarka madwiinaga dalka dibadda uu san ka baxay walibana saasoo kale lan ku hadalay in diyaar garowga shirka wada tashiga uu samartagelin doonta dowlad goboleedka Puntland shirkanta uu dareeriyo waliba saasoo kale wal isku waydiyay hoojinta arimo amniga iyo waliba saasoo kale warbixin la xiriirta amniga walibana la ku dhamaansaday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Sayid Cabdullaahi Daney madwiinaga dowlad goboleedka Puntland ayaa waliba uu sii dhaniyay uu ku hadlay safarada uu ka saaray Imaaraadka Carabta ay waliba dalka Kenya waliba uu soo saantay safaradaas oo tii oo ka dhamaadeen isfahan iyo waliba hoojow ka xiriirka dawladda iyo sii doonaan dowlad goboleedka Puntland shirka oo dareeri muddo iyo waliba madda shirka dhamaaday urbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo waliba wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Puntland waxa shirka doominaya madaxweynaha dawladda Puntland Sayid Cabdullaahi Daney iyo Ahmed Karaash arrimaha laga hadlay waxa ugu horeeyay oo madaxweynuhu u diray hambalyo shaqaalaha adduunka maalinta adduunka ee bisha maxay tahay kooda May ee ugu hambalyeeyay shaqaalaha dawladda Puntland iyo ka Soomaaliya iyo ku caalamka intaba ayuu ugu hambalyeeyay waxa kaloo laga hadlay safarkii madaxweynuhu ku tagay dalka dibadiisa waddanka Imaaraadka iyo Nairobi aad iyo aad baa arintaas madaxweynuhu warbixinteeda ugu dheeraaday waxyaalo u faa'iido leh dadka reer Puntland oo ay ka mid yihiin xoolaha in la soo furo xoolaha dowladda Puntland iyo in laga hadlayo dekadii maxay ahayd ee boosaaso dhisideedii iyo dib u habeynteedii oo ay DB weed ay ku haystay qandaraaska iyo arrimo badan oo amniga ku saabsan ayuu madaxweynuhu kala soo hadlay wuxuu nagu bishaareeyay madaxweynuhu arrimaha uu la tagay oo waliba si ka duwan sidii hore iyo dhaqankii hore isaga oo aqoon u leh sida loola maxaytay dhaqmo ayuu nagu bishaaray arrintaas inay go'g soo dhamaatay sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo maray dalka Kenya magaalada Nairobi halkaas uu kula kulmay maamul goboleed dowlad goboleedyada qaarkood halkaas joogay iyo safiirro badan oo Soomaaliya dareeya arrimo badan oo ahayd xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba la caawiya oo ay ka mid yihiin Saudiga, ka Sweden, ka Ingiriiska, ka maxay tahay safaarada badan buu ku soo maray halkana way ugu yimaadeen safiirkii Ingiriiska iyo kii masaarida oo maalintii yimaa isla saacadda ka bacdi waxaa soo degay safiirka Ingiriiska arrimahaasna waxay ahaayeen arrimo madaxweynuhu nooga warbixiyay waxaa kale oo laga hadlay dib u habaynta dhaqanka dakhliga oo wasiirka maaliyaddu isna oo in badan bil muddo ah ku maqnaa bari boosaaso iyo muxuu ahaa karkaar iyo dhulkaas habka dhaqanka dakhliga loo maareynayo isaguna uu ka warbixiyey arrintaana si fiican baa maxay tahay shirka la soo qaatay waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe shirkii kalluumaysiga oo ay ka soo qayb galeen wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa iyo dad fara ilaa 300 oo qof iyo dowlad goboleedyada wasiiradoodii muddo dhowr ah uu soconayay muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo suuq geyn lahaa hantida Soomaali aynu leenahay dowladnaa reer Puntland oo ah kalluunka iyo xeebta ugu dheer muhiimaddiisu intaas bay ahayd waxa lagu guuleystay arrimo fiican baa ka soo baxay oo communique ah Allah musta'aan waxaa kale oo lagu qaybiyay shirka in yaro wasiirka shaqada shaqaalaha xeerka hawlgabka shaqaalaha dowladda Puntland iyana in maxay tahay insha allahu wasiirku waa ka warbixiyey sitimaanka soo socdana golaha uu keenay waa la soo akhriyayaa golaha la ka doodaya sitimaanka dambe hawlahaas iyo abaarihii oo iyana meel ba-an maraya iyana maxay ahaytay guddigii loo qeybiyey madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayay iyo sidii loo dardargelin lahaa meelo kooban baa ka da-ay dalka intiska kale waa abaar biyo dhaamis baa lagu jiraa intaas baynu maanta kusoo koobaynaa wixii laga dooday shirka Axmed Ibraahim Buule telefishanka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya baydhabo.